ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa nabadsugidii sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku soo dhigay hub iyo waxyaabaha qarxa kadib howlgallo siyaabo kala duwan ay uga sameeyeen degmooyinka hodan iyo howlwadaag ee magaalada muqdisho qoraal ka soo baxay hay-adda nabadsugidda ayaa lagu sheegay inuu u soo gacan galay hub aad u fara badan iyo waxyaabo kale oo saarnaa gaari iyo darawalkii waday bayaanka hay-adda niza ayaa lagu xusay in howlgalka ay ku soo qabteen qof kale kaasoo ku sugnaa guri lagu kaydinayay hub fara badan oo haatan ku jira gacanta ciidanka niza maalmo ka hor dekadii garoonka diyaaradaha muqdisho waxaa lagu qabtay kunteenaro ku rarnaa sida la sheegay sanad ciidan isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga maxamed cali xagaa waxa uu sheegay in ciidanka niza ay qabteen kunteenaro sanad ciidan u siday al-shabaab wasiirka ayaa ku ammaanay hay-adda nabadsugidda siday u xoojisay ka hortagga qorshaha ururka al-shabaab ammaanka magaalada muqdisho ayaa u muuqda mid aad loo adkeeyey iyadoo waddooyinka caasimadda lagu arkayay ciidamo baaraya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu sheegay in ciidamo lagu soo tababaray dalka uganda ay xasilooni ku dabaaleen magaalada muqdisho isagoona ku ammaanay ciidanka cusub juhdiga ay gelinayaan amniga muqdisho cabdisataar xaaj cali tv ga shabelle halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami